laga baqaya binisaankul waa laga baqaya gobolka aan laga baqayn aan lagu batirsanayn waxbay oranayaan baa loodhin waa gobolka Soomaalida Soomaali waxa ay dadkii ugu dhiga fiicna dadkii Ethiopia ka baqaysay Soomaali Soomaali baa raad rigaysto kullu saman laha rigal bal kullu saman laha rigal arabta sidda sama الصومال ما عندهم رجال today اليوم ما عندهم رجال من رجل اللي جاب بقى جري الأوراني واس الصومالي نجا إلى عليا كبح حصدا هو اللي بقى الأوران جري ما أنت قبل الذي إثيوبيا ده حتى دي سوكة أنت دت كأن لجاب بقىين أور كهين كأ أسفي عن لورهن كرو إثيوبيا أسفي عن وجوري كرتو والصومالي استي أو ركب برتاي سفي عنو برتاي وحبت دي ذين كالو يرالي عرب تكاتر تورين تاسي نقطي إيه ريكا دي What's up man? You alright? Close the door. Yeah, I'm on the live. Little bit, come and sit down a little bit, right? Okay, go ahead. Hold on a second. Kol ka Soomaali taasi noqoto martiba ay timid aan maartay inta sharda insha Allah aan sharwayna tiradin wan kolay baabari wan suu soo noqon doona intii ka cadootay alaanu de orto waxaan naga calaysiin cidanka calaysiin ma jirto badii maxaa ka calaysiin yaan ka calaysiinaya koronelabiyo qoraatay yaa agjar bay ka cadoon cid kale oo iga cadoonaysiin inay jirin wan garanay agjar iyo koronelabi bay iga cadoonay ahmed sidii xitaa iga cadoonay kol kaanu waxaan leeyahay Soomaaliyeey بل دي بحنو فيرسن وربل تاريخ دينا دي بو ايغا هل كيد جوكتين شالك ما انتس هل كيد جوكتان ما فكر ايسان شال هل كيد جوكتين سومالي محايا هيد جيسك افريكا نمبر ون بقى هيد ما انتس ايه تونو متي دين دادك انا هل كرين ما انت حقوق دو دو حتى او دقاق كرين اوراني ورانا قوام حسنان ربنا اوران كرين اني قويان ummadii kale Ethiopia oo ka adarkaysiin qolo kasta xurriyadeeda u dagaalamaysa qolo kasta waxba samaysanaysa gobolka ugu nabdoon baa tiin bila bajajka 6 saacad meesha la gaado habad bajaj ma haystin magaalada jigjiga gooday dhamaan habad bajaj ma haystin dameer min raaci kartid saacad laafi baad ku jirtiin bandow baad ku jirtiin wadanka ugu ammaansan waa Ethiopia gudaha maanta Somali state waa wadanka ugu ammaansan magaalada wadanka Ethiopia maanta kulka leeyahay gobolka ugu ammaansan weeyaan maxaa bando keenay in saac 6 saacadood meesha lagu gaaro meesha qorraxdu kugu dhacdo inaad saaxatid Somali state maxaa keenay de fikirahay maskaxdina dib ugu noqdo ilaahay maskaxda maxuu noosii inaan fikiruu ilaahay noosii inaan wax ka faa'iidaysano ilaahay noosii maanta bando baad ku jirtaa meesha qorraxdu kugu dhacdo iyaad saaxanaysaa جيجا غاس ما دونا كرتيد ملح ما دونا كرتيد ان سكر ما دونا كرتيد الى لخ ذا كلا ايات سويسا محاني كان اني قاعد تتا وا سكر كل كان تاسن لي هي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لما انت دونا كرتيد ملح ما دونا كرتيد ان سكر ما دونا كرتيد الى لخ ذا كلا ايات سويسا